بسم الله الرحمن الرحيم waxa jirtay aniga xildhibaan maxamed abiib waxaan tagnay xarunta CID-da waan booqanay markii aanu hawshaydi soo dhameysanay ayaa waxa naga hor yimi taliyaha biliska ee dabagala iyo askar la socota dabeeto si hal haleela uu markiiba maxamed abiib dafuuri dabeeto isagoo tahdiid iyo hanjabaad isugu daraya waxa hadalladiisa aan ka xasuustaa inuu ku lahaa shaar kuleeg baan ku xidhi waad kibirsantahay soomaaliland ba ma tihid cadowga soomaaliland baa tahay dhowr jeer baan isku dayay inaan la hadlo oon ku idhaahdo taliye in dee xayndaabkii oy ka gudubsan tahay mas-uuliyadna sidani maaha dabeeto dhowr jeer noo dheg noomu dhigin markii dambe waxaan isku dayay inaan xakameeyo maxamed abiib oo ila socday oon ku dhaawa bal adigu haddaba hadline u kaadi laakiin dee intaan arkayay mas-uuliyad dee taliye ciidan sidii u dhaqmi lahaayo kale ma ahayn anigu muddo 20 sano in ku dhowaan dee garsoor kusoo jiray intaasoo taliye biliis ba dee oo kala duwan baan la soo shaqaynay raggii badankoodii waa dhinteen allah u naxariisto weligay wax saa u dhaqmaya dee lama kulmin maxaa xarunta CID-da kusoo geliyay buuri ma soo geli kartid xarunta CID-du waxa weeye waa xarun dee dadweynaha u shaqaysa oo qaran ku leeyahay meel qof loo diidi karaa qofna laga xayiri karo qofna loo ogolaan karo maaha waa meel ummaddu wada leedahay taliyaha dabagale ka horna waanu geli jirnay dabadiina waanu gelaynaa intu joogna waa la gelaya meeshan waa meel qaranku wada leeyahay ummaddu wada leedahay laakiin tahdiid dee qaruulcaadiya oo aan mas-uuliyadi ku dheehnayn ayaa dee markii aan goobjooga sidaan ka ahaa uu dee taliyahaasi ficiladiisii ficilo dee lagu tilmaami karo ficilo mas-uul may ahayn anigu goobjoog waxyaabihii aan ka ahaabay ahayd aad baanan ugu xumaaday wallahi sa runtiya waayo sa mas-uuliyad iyo hoggaanka ciidanka biliisku markuu saa u dhaqmo ee xildhibaanadii xasaanada lahaa dee saa loogu dhex tahdiido su-aalahan isweydiinaya waxaa ka mid ah dadkii shacabka ahaa talow waase dee waxaan is leeyahay un ilaahay u naxariisto wallaahi hanjabaada taliyuhu u geystay sharci ahaan mas-uuliyad raweynna way ka dhalanaysaa dee waxaa kaloo ka dhalan kara fal kastoo ninkaa ku dhaca cidda loo raaci karaa waxay noqonaysaa taliyaha waayo wuxuu ku yidhi shaar kuleeg baan ku xidhi doona anigu dee shaarka isaga inay tahay la weydiiyo muxuu uga jeedaa dee shaarka shaar kuleeg wuu leeyahay xildhibaanka xasaanada le waan ku xidhaya dee isagay tahay inuu faahfaahiyo bulbushada u faahfaahiyo la weydiiyo